عزيزا علينا الحمد لله الذي اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين اختار منهم العرب ومنهم قريش ومنهم هاشم ومنهم حبيبه محمد سيد المرسلين فوصل الله عليه وسلم صفوة المصطفين الأخيار ونخبة نخبة صلى الله عليه صلاة كاملة دائما يشارك فيها الأزل الأبدية ولا يشارك فيها من خلق الله أحد صلاة لا تخبر فتحد ولا تحسر فتعد وعلى آله الأقربين وأمهات المؤمنين الإسراء والمعراج ليلة أعظم من الليالي وهو من أعظم الغربات إلى الله تعالى habeenkan caawa aynu joogno oo ku beegeen habeenka todobaiyo labaatanka rajab oo ah habeenkii nabiga caleyh salaatu wasalaam hadiyada intaal ilah soo dhiibay habeenkii ilaah uu yihi fuaad mara qalbigaagu muusheegin been waa u ka arkay been muusheegin habeenk ila y afacna makaanan caliya waxaanu kor ugu qaadnay nebiga leysalaatu wasalaam darajo iyo makaan sare oo aan qofna gaadin waa habeen kamid yahay xuskiisu imaanka هبين ليلة الإسراء والمعراج أو هبين كي إلى أحد كلا أركن هبين كن قال تصي هذه عذابتي وهبين كن نبيك حالة تصي نعيم الضائعين كوي إله أضيعي إيه وعقاب المعتدين العاسين كوي إله عاسي إيه كو إلهي نبي محمد عليه الصلاة والسلام habeenkan iimaanka inuu ka mid yahay oo diinteenna asal kuleeyahay in la xurmeeyo oo la weyneeyo waxay ku qorantahay kitaabteena iyo diinteena marka waxaan usheeganaa bulshada inaana loo sheegin wax khaldan ama a wax kale laga dhaadhicin in nebigii d la baro caleyhi salaatu wasalaam in la baro taariikhdii in la baro siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo wax diinteena ka mid a habeenkan al isra leylatlmicraaj wuxuu ahaa sanadkii

ay ka mid ahayd ay ka baxeen labaduba garabkiisa ilahi wuxuu ku quweeyey qalbigiisa nebiga oo uu kaga meediya murugada iyo dhibaatada badan ee uu marayo waxay ka mid yihiin leylat alsra walmicraaj axdaathii waaweyneed ee taariikhda islaamku soo martay oo ah in nebiga aleyhi salaatu wasalaam inta la dheelmiyey uu imaam ugu noqday ambiyadii oo dhan beytulmaqdes ku tukiyey kadib haddana toddobada same la dheelmiyey samo walba uu ku mareeyey nebi taagan ilaa nebiyulahy aadam laga bilaabo ilaa nebi ibraahim ilaa nebi muuse ilaa nebi ciisa habeenka noocaasa ayaynu xuskiisa caawa joognaa ilahay waxaanu ka baryeynaa in ilaahay naga dhigo kuwii nebigi caleyhi salaatu wasalaam raaca waddadiisana ku sugnaada ummaddeena islaamkii waxay ahayd ummad haddaa la kuuruoyahay qadiimi ah oo diintooda maxamediye ah ku toosan oo ciyaalkooda iyo carruurtooda inaga makanaysnae dhexdeenna ma aha islaam khaliyaynu ahayn waxaa adi adau ahrisan oo dadku waa saami iyo qaari qof saamiah oon qaariba ahayn ayaa ku tawasulayey rasuulka aleyhi salaasalaam iyo hadiluryaliyada ilaahay ku tawasuli jiray oon hadda waxba ka baranin ninkii bartay baa loogu taaglaymawaxaan ku boorinayaa dadka islaamkaa ee haddii alla kuruymalmaantmatal maamedkaa inay caqiidadoodii hore ay haystaan

inaanu u ducayno islaamka ayaanu hada ku ballan aadnay waan duany nabad baan ku ducany muwaaa u ducanay taasaae moamedka reer somalilan iyo dadka islaamka meelay joogaba ugu ducaynnay falastiinada yahdalyns iyagandua dirnay